fadhigan oo ay soo xaadireen 62 mudane oo kamid ah 66 xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Puntland waxa shir guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan labadiisa ku xigeen waxana fadhigan lagu dooranayay guddoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland oo 5 sanaba hal mar ay dhacdo doorashadiisu waxana sanadkan ku tartamay saddex musharax oo kala ah garyaqaan Saciid Cabdi Muumin Murwa Maryan Ahmed Ali iyo Qareen Faisal Mahdi Ali waxayna doorashadoodu ahayd mid ku saleysnayd habka qarsoodiga doorashada guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa martay saddex wareeg oo kala duwan wareegii saddexaadna waxa isugu soo haray labada musharax ee kala ah garyaqaan Saciid Cabdi Muumin iyo Maryan Ahmed Ali oo horay u soo noqotay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland gabagabadiina waxaa 34 cod ku guuleystay garyaqaan Saciid Cabdi Muumin halka Maryan Ahmed Ali ay heshay wareegga saddexaad ee kala baxa 28 cod waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil sidoo kalena hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland koobku waa 26 mudane Maryan Ahmed Ali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyay Saciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod sidaas ayaa mudane Saciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland waan baleynayaa mudane Saciid ambalyo ku waleen baleynayaa insha Allah bismillaahir rahmaan rahiim golaha isku duuban garyaqaan Saciid Cabdi Muumin guddoomiyaha cusub ee xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland ayaa loo dhaariyay doorashada kadib waajibaadkiisa shaqeeya xafiiskani waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro dardargelin shaqo difaacidda xuquuqda aadanaha dhowrista shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah ayuu ballan qaaday guddoomiyaha cusubi isagoona u mahadceliyay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee soo doortay xafiiskan wuxuu u baahan yahay sidaad ogtihiin qof u qalma oo u dhabar adeega uguna shaqeeya sida uu u dhisan yahay uguna cad yahay dastuurka iyo qawaaniinta dalka waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkaas aad u doorateen kana soo bixi kara mateli karana si sharaf lehna idinku soo gudbin doona xaalad kasta oo ay tahay in la xuso ama la cadeeyo xuquuqul insaanka ummadda Puntland ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan caalamka ku nool ee ku sugan dhulkeenan aynu ku noolnahay Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe